بسم الله الحمد لله تلا والله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم لما نمد الرسمة لأن مركز توي جوغان بوا سلام يا صلاة السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومن رحمة الله إذا كنا سهل دي وضعك السورة أن أحدوني أن قضب يركها الله وحا قضب كاسو كسو سنة أرنتا وأيضا دبي كسو كسو نواقيد كسو يرى يو وضعك إني تمريد السمالان كارهان عاصمة دا مجالة دا هرقيسة أرين تاسو أهاري فول حما أرين البحني ما درعا أرين أقوان درعا أرين فليني ما أرين أين أندغن أولا هان شرين أرين رنتي هدا ينغسي سعوتو إني جي سينيسا ميل أين أن هدا أتاق هينين داد كين يدل كين يومدي نتونا آني وباحنين وحوير لغسو قادي ما المهيد ويتولي برتل ما بيتسان سراكيش حسبيقا معارض كاهي ودن horta Soomaaliland saddex xisbi ka jira sida aan marar badan horena sheegay oo saddex xisbi walaala ah waa saddex xisbi oo runtii waxa ka dhaxeeya oo yahay calanka iyo distoorka iyo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland tartan uu ba ka dhaxeeyay sida kubada ciyaaraha ay u ciyaareeyna gobolada oo kale ma ahane waa saddex xisbi sida kale oo dhan isku mid ka ah nidaamkeena jiray ninka kursiga doonaya ama qofka hanka uu ka hayo inuu umadan hoggaamiyo inuu nidaamka xisbiyada badan u maro xisbiga doonaya inuu galo arintan hadda soo muuqanaysa ee fafaalahaydu soo biriqayo waxa ay u muuqataa mid dhabaha aynu haysanay runtii ka duwaysa waxaan ogeyn mucaaradadii ku timid maxamed xaaj ibraahim ciqaal ilaahay ha u naxariiste mid ka adkayd ma jirin waxaan ogeyn mucaaradadii ku timid cabdiraxmaan axmed cali waxaan ogeyn mucaaradadii ku timid mudane daah riyaal kaahin oo ha madaxweynaha runtii ugu dulqaadka badnaa madaxweynayaashii soomaaliland soo maray xisbiga kulmiye oo aan waagaa ka tirsanayn anagu mucaaradad tii ugu adkayd buu kala hortagay xisbiga talada dalka wadanka hayay udub wax aan daahiraad lagu oranin ma jirto waxaan qoyskiisa lagu oranin ma jirto waxaan xisbigiisa lagu oranin ma jirto haddana mar qura ma dhicin dilal qorshaysan iyo falal qorshaysan iyo wanjal qorshaysan oo xisbiga udubdi soo abaabulo ama soo maleego kulmiyo lagu dhaawacayay bal waxaaba udub inta badan isku hawli jirtay inay ammaanka ilaaliso war ummadda wax la beero ummad baa ugu qaalisan human resource-ka ayaa adduunka oo dhan ugu qaalisan haddii ummaddii inaga baabaado dhaqankeedii la dumiyo wax lagu faano oo ummad ka weyni ma jirto waxaan leeyahay falalka lagula kacay sidaan marka horeba facebook-geyga aan ku cambaareeyey falalka lagula kacay barkhad jaamac matuul xogeeyaha cadaaladda xisbiga wadani waan cambaareynaynaa mar kale iyadoo tii lala afarirsan yahay maxamed sidiiq guddoomiyihii garabka dhallinyarada ee heer qaran isagana xalay toole inta loo soo hanjabay ayaa weliba nabarrada la gaarsiiyey ummadda reer soomaaliland waxaa weydiinaya anu sideed cashaan ku xinaa saldhiga dhexe magaalada harkiisa maxamed casi oo xalay toole u riboot gareeyey ninka lagu yidhaahdo sidiiq iyo inamadii la socday sideed cashaan ku xinaa xafiiska uu taliyaha ka yahay laba gaadhi baa lagu soo weeraray booliisaho lixda nisaaran tahay waxaasoo dhan la soo weeraray lagu qabanayay fal aana waxaal waxaan u geystaanay jirin laba inan oo hudheel ku murmaday ahay wallaahi oo billaahi oo tallaahi aanan taagnay meeshay isku afdhaafeen oo si caadiya sumaari war dilalka qorshaysay maxay ciidamada ammaanku ay gawaadhidii ay nagu soo weerarayeen ee nagu qabanayeen ee lixdanka askari lagu howlgelinaya habeenka aanay ciidamada hargeysaba ka go-aymin maxaa loogu qaban waayey maxaa ilaa iyo imika meelu qaadan karnaa afar ilaa intaasoo saacadood baa ka soo wareegtay intaasoo maalmoode cid baa falalkii oo cadaan oo codadkoodii lahayo rekoordkoodii lahayo ma cid gaarba ayaa cadaaladda u shaqaysa marka cadaalad darana lagu soo weerariyey ee nalku xidhayey ee aanu runtii waxaasoo dhan ummadda Soomaaliland ay ogeyd maxaa waayahee dadkan lasoo weeraray mas-uuliyiinta mas-uuliyiinta xisbiga ee muwaadiniinta dastuurku ma muwaadiniinta qaarna wuu shaqeeya qaarna uu ka shaqeeya waxaan leeyahay waan usoo jeedinayaa madaxda Soomaaliland gaar ahaan madaxda xisbiga kulmiye war haddii rabshadihii murashaxnimo idin dhaleen dee adeer ka daayo caadu tartamo ka daaya ma qaadi karto Soomaaliland maanta in lagu celiyo 1994 in lagu celiyo adeer ma qaadi karaysa ka daaya adeer califkiina ka qaado haddii aad soo noqotaana waxa weeyaan rabbilcaalamiin haddii laydinka helna waa alxamdulilah dhib ma jirto idinkuna waad noolaanaysaan taageerayaashiin oo noolaanayaan ummadda Soomaaliland hore way sii soconaysaa laakiin waxa inoo haraya dalkiiyo dadkiiyo danta weeyaan waxaan mar kale ku celinayaa aan leeyahay falalka xisbiga wadani lagula kacay saraakiishiisa haddii jawaab laga keeni waayo wax ka daran bay dhici doontaa wax ka daran bay dhali doontaa
waxaan umada Soomaaliland aanay u dulqaadan doonin ba ayaa ina gelisinaysa. Umada reer Soomaaliland waxaa leeyahay ammaankiina ilaashada, nabadiina ilaashada, cidna ha ku halaynina. Siyaasigu haddii uu isagu kursi doonayo kuu doonaba ha ahaadee, nabad islaanta tabaadhada iibinaysa iyaka waxa weeyaan kuuliga ah iyaka xamaalinaya adeer nabad buu u baahan yahay, waxba isaga siyaasadda kama gelin. In dad laysu maanta waxaan maqlayo iminkaan ku arkayay shabakadaha internetka hotel mansoora la weeraray, xafada wadaniga ka socotay oo saacado ay xabaduhu ka socdeen. War ilaahay baa idinku dhaarshee waxaas marka adduunkii inagu maqlay ummaddii ilan dad walaalaabay nahay ayna maqlaan, dadkii aynu qadiyadeena isku haynay ama dabaduhu ayna maqlaan ama dadkii ajaanibka aynu imanayna maqlaan. Sawirka bay inaga qaadanayaan, war caqligu ha shaqeeyo, war caqligu ha shaqeeyaan leey, war dadkan leey dhammaan iminka dhegaysanayay guddoomiyaha garabka dhallinyarada oo le waxa lagu yihi xisbiga suweera war soo raac, war haddii suweer ooliya habar jecle baa lagu ururiya dadka intii kale xaggay qabanaysa, iyagu miyay noolaanayaan sida diinka bilaqaroftaa bay noqonayaan oo la xaqiganaya. War dadkii yaa la kala xaqay, war mabda baa inoo shaqaynaya, mabda aynu ku shaqayno oo xisbinimada aynu ku shaqayno oo caqligu hayna shaqeeyo. Anu intaasan soo oranaya, falalkaasan aad doonu cambaaraynaya. Madaxda xisbiga kulmiyana waxaa leeyahay Muuse Biixi Cabdidda ha ka hadlo, isaga dhagarta tu saaran tahay oo xisbigiisa lagu eedaynaya, oo laamaha ammaanka waa kii booliska telefoonada u diriya hadda dadka xileedda ha ka hadlo oo ha yidhahdo waxaan anu beri baan ka ahay waa iska beri yeelo, ha yidhahdo taageerayaashiisa ha la hadlo oo ha yidhahdo falalka iguma matashaan. Muxuu aaminsan yahay murashaxa xisbiga kulmiya? Muxuu aaminsan yahay wasiirka daakhiligu? Muxuu maxaa Muuse diriya ammaanka qaabilsan oo aaminsan yahay annaga shirka saaydi noo qabanayan lahaa cid buu soo weerareen? Waxnaala wax weerar oo dhacayaan jirin taliyihii bileyskii afayeenkii bileyskii raggii hadlayey falalkayga beenta ku hadlayey. War cadaaladda ka shaqeeya dalkan iyo dadkan, ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadeedii ka dhigay cadaaladda ka shaqeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.